ee heegeenka ah dalka iyo dadkaba u ah iyo qarankaba aad iyo aad baan idiin salaamaya oo nagu salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga walaalayaal, waa aniga oo jiifa bini'aadan afqalocshaa. Waxaa laga yaabaa inaad muddo badan islahaydeen ninkii halkuu maray oo xagu ku sugan yahay ood isweydiisaan oo bulshadu barkood ayaad eegeegtaan baa suuragal ahayd. Walaalayaal, anigu waan maqnaa sidii ay doorashadu u dhacday, isbeddelkii Muuse iyo Siiraayo laga bilaabo ilaa maanta sidii baan u maqnaa. Waxaan ku maqnaa oo ka hawlgashaa dee danta bulshada ee aan koofiyadda u haynaa anugu tallaabadeeda qaaday. Waa xoogaal iyo afqalocsh. Buurelayda silsiladda madow ee buurta wixii xeebka xiga ee xeebaha awda low yacdo ilaa lugaya iyo ku jiray afar bilood. Rag badan oo madaxa waan isu aragnay, wax been uga sheegi karaa ma jirto. Shacabkayga waan is aragnay, wax beeni karaa ma jirto. Sidaa darteed barnaamij aan ugu magac daray xogogaal iyo xeebaha iyo afqalocshe iyaan qaada dhigaya maanta oo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad, abaaraha ka dhacay dalka walaalayaal, deed waa la socotaan. Abaar la xaaluhu afar jirsatay baa ka dhacday xeebaha awdal. Abaartaasi waxay tahay dee abaar maanta ku bilaabatay oo sanadka heshay maaha. Waa abaar Soomaaliland oo dhan ay ogtahood diiwaangelintii koowaad ee kaarka dhalashada kuugsatay weyj. Laakiin cadaynta dadka xeebaha gobollada galbeedka xeebaha awdal ma qaadan saddex meelood marka la dhaha meel ba qaatay kaarka dhalashada, laba meelood marka la dhahdana meel ba qaatay kaarka cadaynta. Waayo nin daashiisiiba jiidayay dee runtii kaad ma doonan karo amba dee durnaan ma tuman karo. Okay, xukuumaddu way ku dul tartantay. Xukuumadda maanta haysee talada haysaay way ku dul tartantay dadkan maanta maal iyo muruqba liita ee xoolihii ka baxeen ay maanta dadkii marayso waa ku dul tartantay. Sidaasay ugu codeeyeen weliba oo laba meelo marka la dhaha meel meeshii kaarka qaadatay dadku isku wada mid maaha dee codeeyeen. Waxaa dhacday markay labadiiba ka baxeen ee xoolihii ka tageen ay ku joogeen dee meel biyele bay ku tubadeen tuulooyinka degmada Lugaya. Degmada Lugaya gobollada galbeedka degmada ugu baaxad weyn weeye, maaha degma dee la soo koobi karo. Dhow iyo soddon tuulo bay ka kooban tahay, runba lama sheego. Sidaa darteed lix iyo soddonkii tuulo kasta sida u kala biyo badan yimid dadkii ugu tubadeen. Walaalayaal, madaxweynuhu ballan dewada ka qof marku hadlayo madaxweynuhu weeraraayo madaxweynuhu xigeen ma weerarayaanu labada maanta midna. Waxaan weerarsanahay laan kasta ciddii qusayso. Aa maanta waa su'aal waxbay kama qaban. Waa ogyahay madaxweynuhu inuu ku soo tartay meesha maxay ka qabatay xukuumaddii 1990. Okay, halkaa gacantii dawladdu ay lahayd weli lama hayo. Wallaahi billaahi tallaahi waxa halkaa ka dhacay wax bini aadan tinimada ka baxsan baa ka dhacay. Waxaan dhahay ku aragnay oo goob jooga anu ahaa ninka 82 haal lahaa iyo 100 ee 82kii halaad saddex uu ka rujinaya ay ka nool yihiin. Saddex uu ka rujinaya uu soo bixinayay ay ka nool yihiin. Adigiina siibada toban ciyaal nool lahaa dee aan ku geyn meesha biiru galay afkaas. Maxaa yaa soo xogogaal u baxay ee xukuumadda ka mid ah tagay waa ayuu. Waxaan maayay ka degmada Lugayahay. Okay, waxa weeyey halkaa wax xukuumaddu ay tallaabo ay abaareed ka qaaday ma jirto. Dalku qodobo qodobkaa waa ay xukuumaddu qusaya waana looga baahan yahay gacantii laga lahaa. Deer haddii ay xukuumaddu dadkan alaabo ay sabab ku tartantay waa inay wax tartaan ciidii weeyey. Gudoomiyaha degmada Lugaya
oo lix iyo soddon kaa tuulo hadba tuulo gaaro ku kaji indhaga ba raal oo la baa xadigaya ummaddiisa talaalaysan kolley wixii soo gaadhayna waxba uga joogo waxna way udeed kolley waa la filaya waxaan leeyahay ciddii wax ka geysatay horta hambal yaan leeyahay waxaan leeyahay ganacsatada goorama hambalyo waxbay soo fiiqeen bara saabkii hore la bedelay iyo deed maayku waa ku soo raacay maxaa la isen badhalay waxay keenay degmada lahayaan wax soo gaadhay oo raashin haddii aad shiilka xoggeeda ku jirtay waxaa sarhayaan ummaddu way leef leeftay dee wixii ay gaadhay ciddii soo bixisay markaa ilaa ka bisaysayaa leeyahay waxaan leeyahay maayka lagu hayaa hambal iyo ha ka daalin waa ummaddii ku dooratay baan leeyahay si talaabada kugu ogaayee kaaga imiday ha ka daalin xukuumaddaaduna way ku arkaysaa meeshu nad male oo moogtahay haddii maanta isla xafada ka haysto waa in gaadhigu soo labadceliya waa qodobka shirkadu ku wacan yihiin ee looga fadhiyo talasoomiyo shirkadaha kale sidaa darteed waxaan u sheegayaa bulsho weynta maxay ahayd soomaaliland war maanta la dhinto waxba lasuma taro laakiin inta loo leeyaa lakhistura ganacsatada meel kasi joogto waan habaryeenaya waxay la inaga bartay iyo gumad waa lainaga baahan yahay bulsho weynta kalena waxaa leeyahay war ha la isku duceeyo moogtahay halkaas ha la eego walaalaha gobol xeebaha awdan ku tabaalaysan ee abaarta ku habsatay in gurmad iyo cag iyo adinba ha loo ordo walaalayaal baan ileeyahay qurbajoogta deegaanka iyo gobollada galbeedka qurbajoogtooda nabaa baan dirayaa waxaan leeyahay walaalayaal deed waxaad maqan tihiin waa dalka iyo dadka iyo dowladdiinna dowladdii way afar bilood afarta bilood ee ogaalkoygu waa niga wada waxay weli ka qabatay meesha ma jiro way ka baran tahay gacanta dowladdu weli laakiin waxaan ni leeyahay innaga iniga gurbajooga waxaan ni leeyahay ilaah baa nagu dhaariyay dad u maqnaydeen waa salaama soo gaadhatee baad iyo biyo ayay marasa nafta duyo way ka tagtay soo gaadhaan leeyahay taasina qurbajoogta gobollada galbeedka wixii kale islaamay ku darsanayaan deed waa laanta xasanaadka noogu jirtaa khalad maaha oo kama reebayaa anugu laakiin way qusaysaa deetana fure okay xoogaan bishii saddexaad baan baxay waxaa tegay sayla gaar ahaan loo yaacdo dhib baa ka jirtay walaalayaal dhibtaasi deed xukuumaduhu siiba xukuumaddii hore iyaa oday dee ee xisbigiisa xisbigu xukuumaddii hore hadduu qof kaa dhalashaa haysto iyo haddii anu haysaba madax cashuureed simanaysaat waa tan hore ugu anu baxnay hore u tirnay maantana xil baa laga saaran oo waa tan daa moodaysa inaan seexanay waa tagnay tee halkii run ahaantii hore waa nigay niyidhi abaaraha gobollada galbeedku waxay maanta u bilaabay maaha dadku dee kaa dhalasha ma walahaysto halaa kaa dhalasha ninkii haysta iyaa laga dhigay qaran waa shaqaysigii uu anu waxaa halka ka dhigay ninba sida ugu muuqataa walaalayaal shaqaysigii uunba halkaa ka socda waayo ninka waxa iska bedelay kaar somalilan dalashaa haysta waa afar dolar ka jabuutiya waxaa haystaa ninkii haystaa waa shan iyo toban dolar waa dee dadkan xoola dhaqatada ee geeloogiyo adhigooda ku egay buuraha kaar dhalasho ma qaadan runtii waxaan leeyahay maanta xukuumaddu halkaa horta waa iska bedelay way iska bedeshay laakiin inay indhoheega kusoo aragtaan jeclahay oo waxaan farayaa wasiirka maaliyadda qusaysa halkaas wasiirka almaata madaxweyne magacyo ku xigeen midnama ma duranayo
labadaba waan aqbalaynayaa. Waxaan u duxaynayaa wasiir wixii meesha yaalay waad ogeydiyey waxa maanta ka jira waad ogtay. Wasiirkii maaliyadda aad tahay dee halka maaliyadda ka tahay ma ku leeyahay? Kuma jirto wallaahi. Dadka wejigeeya baastaboor, dadka Soomaaliland wejigooga baastaboor ah. Baastaboor hore adigu looma sameeyo, adigu sameyn meesha. Waxaan kuu sheegayaa maaliyadda ugu jirtaay wallaahi ma jirto. Ninkaa soo magacaawday aad loo salaamaya sababta qola ahaan kuma weerarayo. Haddii aad kii hore qol ku weeraraysay yuu ku weeraraya islahayda wax jiray ahayd dee wixii dee waxaan leeyahay ninka ximika la keenay waxaan ugu hambalyaynayaa oo keliya dee kaarka ninkaa Stanford doorarbu ka dhigay dee tohore ma yahay intaasi la tirkeega hambalyaa xukuumaddana waxaa faraya ma isaga waxa ku si celiya weliba cabashada ummadda dee meeshu waa deg waa tuulo waxawe waa wadadii waa dikadii gobolka gobollada gabeedka dikadoodii weeyaa kani dadkani shaaf cadle ku dhaafayay nin ku shilahaya ma jiro wariyaa yaa ku leeyahay waan ku dul taagnaa nin kun hayaa ma jiro nin kastaa eedadii iyo inaad dadkii iyo inaadkiibu iyo ku qaxayaa ku ordayay kooy sadakeen ma qabana sakaar dhalasho ma waayso dee kaar dhalasho xukuumadda horuma siin adda siini maysi waxaan ku leeyahay amniga iyo sharafta iyo maskarka ummadda lagu geeyey lagu dhex geeyey ilaasha ku leeyahay maanta ku weerari maayo waayo dalacsanaan baa badan baan kaasoo arkay adiga ku weerari maayo maanta taas taaba ku leeyahay xukuumaddana waxaan faraya dee ummaddu dalkaasi haddii ay gobollada saradii lagu miisaamay oo moogtahay geelashooda iyo xoolahooga nabada iyo caawimadoo si fiican uba inaad u rogkuna daayay haddii la diiwaangeliyay mudan madaxweyne biixiyoga noogay annaga iyadoo qallafsan baan dadka la gelayay waadigii aan isla soconay xeebta marnay ninka ilaahba ku dhaaryay rinan jiidayay rinan dhimatay makaan buqama cood bu karihi ma wuxuu karihi diiwaangelin bu karihi no waa jirtay labadaba tii dhalashada iyo tabu joogto warkaadka dhalashada ummadda ha laga jabiyo qiimaha ku arkay imika shaqadii shaqaaluhu wado abal ku socota demoyd dowladda hoose waxay ka jira ha laga daayaan lahaa ummadda kaarka aa loo furo dhalashada si ay geediso cogyaanaanku au u fudaado wax kasta ummaddu ay moogtahay dhibta uu qayb ka mida weeyaan waxani waa sunaami ninka naxariis markay kaama baxday dhib u xasuusto cisbihi koobisadakee baa layidhaha wagaa inu wareegiisa masri ma dhacaysa waxa leeyahay xukuumaday arrintaa laga fikro gobollada galbeedka khalad badan baa jiree ha loo soo jeestaan leahay ballamo badanna xukuumaddu way lahayd ha fulisaan leahay maantaadaasaan ku joojinayaa waxaa kaloona hambalyaynayaa oo mar laba hambalyaynayaa maalinka degmada lugaya cabdilaahi cali cabdilaahi cali waxaan leeyahay hambalyo waxa weeyaan waa gudoomiyadda yar waa nin oqoyahana waa nin afarta geesoodba runtii heegnoa waa nin og dhibaatada dalka ka jirta laakiin garab u baahan dowladdiino dowladda